waxa uu abaalmarino dhirigelin ah oo isugu jira lacag iyo agab kale gudoonsiiyay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka todobaadlaha ah waxaana uu qalabeeyay xafiiska maamulka iskuulka Imaam Shaafici ee bariga Boosaaso cid aan ka hadlayo waa xildhibaan Cabdullaahi Cali Cartan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Boosaaso kaas oo ku soo baxay cod dadweyne iskuulka Imaam Shaafici waxa uu haasajadii uu ka helay codadkii uu ku soo baxay ee haatan uu ku fadhiyo golaha deegaanka ee degmada Boosaaso waana talaabo ay yartahay hadii ay jirto mas'uul goobtii laga soo doortay booqda oo dhirigelin ka sameeya maamulka iskuulka Imaam Shaafici macallimiinta iyo qaar ka mid ah ardayda ayaa xildhibaan Cabdullaahi Cali Cartan ku bogaadiyay dhirigelinta uu sameeyay iskuulka iyo ardayda xildhibaantu maanta kaliya iskuulka uma muuqan oo waxaad ogtihiin xafiiskeena maanta in xoogaa u qalabaysan yahay xafiiskeenii inuu qalabaysan yahay cidii ka dameysay inuu iskoolka xafiisku qalabkiisa helo xildhibaanku ahaa waana ku mahadsan yahay boqolkiiba boqol waxa weeye intaa marka keliya kuma ekaano wuxuu yidhi hadday maamulkii iskoolka ama iskoolkii wax gaareen ardadiina inay heer wax gaaraan baan rabaa sidoo kale maanta wal joog halka aan joogno isagaa noo casuman isagaa annagaa casuman isagaana casumay wuxuu casumay ardadii kaalmaha kuwaad ka galay imtixaankii wiiglaha ahaa oo aan ka qaadi jirnay fasallada toddobaadka iyo sideedaadka maamul kale waa looga baahan yahay hawsha lagu dhiibo in aad ka muuqato waa arrin loo baahan yahay wey mas-uuliyadda qofka koox haddii mas-uul looga dhigo ama maamul dhan looga dhigo ilaahay waa fiirinayaa hadduu ilaahay uga baqo ilaahay waa u kaalmaynayaa hadduu ilaahay uga baqina waxa weeye mas-uuliyadda berrina waa la weydiinayaa marka waxaan leenahay soo dhawow maasha allah dhammaan soo dhaweynaynaa cabdullaahi kulley wuu ka tirsan yahay dadkaas maaragtay dhalinta yar fahamsan waxbarashada xaaladaheeda aad baan uga mahadcelinaynaa runtii kaalinta uu ka qayb qaatay iyo farxinta ardayda uu ka farxiyey weliba xilli ah waxa weeye maalmihii barakaysnaa oo rabadaanka tobankii dambe ah oo qof kasta waxa weeye qof calaf uga ducaweynaa oo caloosha uga ducaynayo runtii ciddii ardada ka farxisay oo xildhibaanka iyo ciddii kale ka qayb qaadatay maamulka iskuulka ciddii maaragtay qayb ka ahayd ba aad baan uga mahadcelinaynaa sidii uu soo nahay bulshada soomaaliyeed mar alaa markii badanaa la doorto ama mataqaanaa bulshadu ay doorato lama arko inta badan laakiin xildhibaanka waxaan odhan karnaa maadaama dee bulshadii meesha laga doortay siyaasadii laga doortay halkan ay ahayd inuu muhiimiyad gaara siiyey bulshadiisii uu ugu yimid halkan oo mataqaanaa dooratay had iyo goraalena waa muhiim inaad tixgeliso bulshada ku doorata oo aad ka warqato si hoosan aad mataqaanaa ula socoto xildhibaan Cabdullaahi Cali Cartan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ku soo laabto goobtii uu ka helay codadka sidoo kalena xoojiyey in wixii tabartiisa uu qaban doono iskuulka runtii farxad bay ii tahay inaan maanta idin soo booqdo oo runtii idinkala qayb qaato farxaddiini mid teeranka bay ahayd oo safarro iyo suurtagal iyo ii suurtagal oo dalka dibaddiisa ku maqan inaad xalfadii weyne aad qabsatay laakiin qorshahay uu ahaa iskuulkii aan ka soo baxay oo aan ka helay codadkii ugu badnaa oo sajada Shaafici ahaa inaan ardaydoodii kala qayb qaato ka farxiyo wixii aniga tabartayda ah aniga og tabartayda iska kooban tahay misena intii aan kari karayo inaan maamulka iyo ardaydeeda iyo macalimiinteeda la garab istaago ayay iga ahayd maantayna suuro gashay inaan midkii asbuucla ahaa inaan idinkala qayb qaato taa marka kama dhigna inaan maanta waxay noo tahay barbilow waxaan rajaynayaa ilaahay idinkii haddaynu sii wada joogno mowdkuna ina daayo inaynu si joogta insha allah garabkiina u ahaan doono oo aan seejadan si gaara maadaama ay tahay seejadii haddaanaan codadkaa ka heleen aanaan soo baxeen macalimiin badan oo ustaad waxa weeye colod ugu dameeyey iyo cabdirashiid raggii sida gaarka igala shaqeeyey iyagana waa uga mahadcelinaya iyo macalimiintii kaleeto oo garabka maalintii aan codka u baahnaa isiiyey
ما أنت وحول الجوبة هاي هنا وانتبرت إذا عينا لقى بيستأجر فرحت جاربي تيجي أرضي له ذبا طلابدن وقاضي حلوان عبد الله علي عرتن وكم تقولها الدجان كأبوس أسوأ يا أحمد بقادين مدرن sidoo kale ahti ugu horeesay oo sameeyo xilbaan gola deegaan oo ka tirsan degmada Boosaaso tan iyo markii la soo doortay Cabdi Qani Boosaas BC Boosaaso